kulan wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada warka kooban ee SBA oo idin kaga imaanaya xarunta TV-ga oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay qaraxyo iyo raggii watay oo ka tirsanaa Al-Shabaab kadib howlgal ciidanka nabadsugidda Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Warka soo baxay nabadsugidda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in sirdoonka caasimadda Soomaaliya ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, kaasoo lagu qabtay qaraxyo, miinooyinka nooca dhulka lagu aasaa, iyo xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab isla markaana abaabulayay qaraxyadaas oo ay doonayeen inay ka fuliyaan magaalada Muqdisho iyo deegaanada la dariska. Hay-adda nabadsugidda Soomaaliya waxa ay sheegtay in shacabka deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ay gacan weyn ka geysteen soo qabashada qaraxyadaasi, isla markaana ay sirdoonka gacan ka siiyeen sidii looga hortagi lahaa weerarkaas qorshaysan oo ay sheegtay inuu khatar ku ahaa badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaana soo bandhigtay qaraxyada ay ciidanka ammaanku ku qabteen deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho dhowr jeer. Ayaa sidaan oo kale waxaa ciidanka dowladdu la sheegay inay fuliyeen howlgallo qorshaysan oo ugu dambeeyey howlgal 16-kee bishan ka dhacay deegaanka ceelasha biyaha iyo qaybo ka mid a degmada Dherkenle ee gobolka Banaadir, kaasoo hay-adda nabadsugidda Soomaaliya ay sheegtay in lagu qabtay laba xubnood oo sarsare oo ka tirsan qaybta abniyaadka iyo xubnaha sarsare ee qaraxyada miinooyinka dhulka lagu aaso Al-Shabaab u diyaariya. Ugu yaraan 11 ruux oo haddada rayada ayaa lagu dilay weerar ka dhacay qaybo ka mid a dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Ugu yaraan 11 ruux oo rayada ayaa la dilay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal dhex maray fallaago hubaysan iyo qaar ka tirsan ciidanka ammaanka ee Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, kaasoo ka dhacay deegaan dhaca waqooyi galbeed ee dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta maamulka deegaanka weerarku ka dhacay. Fallaago hubaysan ayaa gudaha waxay u galeen goob ay ku badan yihiin dadweynuhu, isla markaana u dhow Mani oo ah magaalo qiyaastii 600 oo kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Bankoo ee caasimadda Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, sida ay wakaaladda wararka AFP u xaqiijiyeen mas-uuliyiinta deegaanka weerarku ka dhacay. Guddoomiyaha deegaanka weerarku ka dhacay ayaa yiri ciidamada Afrikada Dhexe ayaa soo galay goobta ay gudaha u galeen xubnaha fallaagadan hubaysan oo ahaa suuq ku yaalla halkaasi, waxayna isweydaarsadeen labada dhinac. Rasaas ay ku dhinteen ugu yaraan 11 ruux oo kale ahaa 9 ragga iyo 2 dumar ah, waxauna sidoo kale sheegay inay jiraan tiro dad shacab ah oo ku dhaawacmay weerarkaasi. Guddoomiyaha ayaa weerarkan khasaarada geystay ku eedeeyay koox uu ku tilmaamay inay yihiin canaasiir bartilmaameysatay dadka shacabka, kuwaasoo uu sheegay inay yihiin jamhadda R3 oo badankooda dagaalyahanna ka soo jeeda qoomiyadda Fulani, waana koox hubaysan oo ka dagaalanta dalkaasi isla markaana ka mid ah kooxaha hubaysan ee ka jira dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe kuwooda ugu xoogga badan. Dowladda Jabaan ayaa muddo kordhin u samaysay ciidamadeeda ka howlgala xeebaha dalalka Soomaaliya iyo Masar. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Fumio Kishida ayaa ogolaaday in muddo 1 sano ah loo kordhiyo ciidamada howlgalka isdifaacida loogu magacdaray ee la dagaalanka burcad badeed ee ka howlgala xeebaha Soomaaliya, sida ay baahaysay warbaahinta gudaha ee dalka Jabaan. Sidoo kale waxaa la kordhinayaa tirada ciidanka Jabaaniiska ah ee ka howlgala biyaha Soomaaliya. Howlgalka la dagaalanka burcad badeed ee ay fuliyaan ciidamada Jabaan ayaa si gaar ah waxa uu kaga socdaa xeebaha waqooyi ee Soomaaliya, waxa uuna ilaaliyaa ammaanka maraakiibta kala duwan ee ganacsiga ee dalka Jabaan iyo kuwa caalamiga ah ee iskaga gooshaya marimada kala duwan ee caalamka, isla markaana mara biyaha gacanka cadmeed iyo badweynta Hindiya. Waxaana howlgalkaasi waqtigiisu uu horay ugu ekaa Jimcaha soo socda, balse inta waqtigiisu uusan ilaanin, ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan ayaa ku dhawaaqay in wadakordhin uu sameeyey ciidamadiisa la dagaalanka burcad badeed si ay u helaan waqti dheeraad ah oo ay ku sii wadaan waajibaadka ilaalinta iyo sugidda ammaanka xeebaha Soomaaliya maraakiibta adeegsanaysa. Dowladda Jabaan ayaa ciidamadeeda waxay xeebaha Soomaaliya u soo daabushay sanadkii 2009-kii, xilligaas oo la howlgeliyey cutubka loogu magacdaray howlgalka isdifaacida ee Self Defense Force, isla markaana loo soo gaabiyay magacooda SDF.
مسؤولين تدل كجبان أيه وحاش جن إن قطرت أبناء حبها الصومالي ولي أي تاجنت هاي سبب الحريرة فقر جاي دق على يريد كجرت الصومالي يا تاس أو ديري جلنا سدم بيدك لدوان أي كم بديه نفر الكبر عاد بدي أدنى ما دولة جبان سيدو كلا وحاي مد كردين الصومالي سي عيدا كذا كهول قلا بيها جعان كاسينا يا دل كمصر يجو هلاي عيدا كاسي مد هالسنة أو أي سي وضان هول قل كذا warka soo baxay dawladda Jabaan ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidanka Jabaan ee ka howlgala biyaha Soomaaliya ay sidoo kale caawinayaan sugidda amniga maraakiibta ganacsiga iyo kuwa shixnadaha kala duwan sida ee iskaga gooshaya biyaha badda caas ee dalka Djibouti golaha amniga ee qaramada midoobe ayaa kulan ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya iyadoo si gaar ah diirada loo saarayo amniga iyo doorashooyinka Soomaaliya kulanka golaha amniga ee qaramada midoobe waxaa ka qayb galaya wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobe ee Soomaaliya Danjire James Swan ergega gaarka ah ee midowga Afrika ahna madax howlgalka Amisom Danjire Francisco Madere dhamaantood waxay jeedinayaan warbixin ku aadan xaaladda siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya amniga dalka iyo sida ay tahay in loo xoojiyo taageerada Soomaaliya ay u baahan tahay labadan wakiil ayaa golaha amniga ee qaramada midoobe sidoo kale waxa ay la wadaagayaan tallaabooyinka guuleystay ee horey loo qaaday isla markaana ku aadan doorashada golayaasha dastuuriga ee Soomaaliya iyo in Soomaaliya ay ku guuleysatay dhamaystirka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kulanka golaha amniga ee qaramada midoobe waxa lala wadaagayaa xaaladda binaadnimada ee ka jirta Soomaaliya iyo sida ay tahay in caalamku u taageero Soomaaliya ajendaha ugu muhiimsan ee diirada lagu saarayo kulankan gaarka ah ee xubnaha golaha amniga ee qaramada midoobe ay ka yeelanayaan arrimaha Soomaaliya ayaa ah in xubnuhu ay diirada saarayaan mustaqbalka howlgalka Amisom wixii ka dambeeya 31 bisha soo socota iyo sidoo kale in xubnaha golaha ay isweydaarsadaan horumarka la sameeyay iyo dib u dhac jira ee dhinaca amniga Soomaaliya iyadoo xubnaha golaha amniga ee qaramada midoobe la filayo inay hoosta ka xariiqaan in sare loo qaaday isla markaana la xoojiyay cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya maadaama ay soo baxeen eedeymo muujinaya in dalal ay ku jirto Iran ay Soomaaliya ku soo daabuleen hub sharci darro oo gacanta u galay kooxaha hubaysan ee ka dagaalama Soomaaliya dawladda Suuriya ayaa Israa'il ku eedeysay in ay warar ka fulisay subaxnimadii hore gudaha waddanka Suuriya dawladda Suuriya ayaa Israa'il ku eedeysay in ay weerar duqeymo ay ka fulisay qaybo ka mid ah koonfurta dalka Suuriya iyadoo weerarkan uu ku soo aaday xilli ay asare u sii kacayaan weerarada Israa'il ay ka fulinayso gudaha dalka Suuriya toddobaadyadii la soo dhaafay weerarkan ugu dambeeyay Israa'il ay ka fulisay dalka Suuriya ayaa waxaa loo adeegsaday gantaalo laga soo riday buuraha Golan Heights ee ay gacanta ku hayaan ciidamada Israa'il waxaana wararkan wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo ay sheegayaan in Israa'il ay subaxnimadii hore ee saakay ay bartilmaameysatay dhismayaal ku yaala koonfurta magaalada Dimashq ee xarunta dalka Suuriya sida ay sheegtay warbaahinta dawladda gaar ahaan wakaaladda wararka ee Sana ee dalka Suuriya wakaaladda wararka ee dawladda Suuriya ee Sana ayaa inta hadalkeeda waxa ay ku sii dartay nidaamka difaaca gantaalada ee ciidanka Suuriya uu ka hortagay tiro ka mid ah gantaaladaasi waxa ayna sheegtay in qaar ka mid ah gantaaladaasi oo dhulka ku dhacay aynan geysan wax khasaara weerarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Israa'il ay boqolal weerar oo gantaalo loo adeegsaday ay ka fulisay sanadihii la soo dhaafay gudaha dalka Suuriya bishii aanu soo dhaafnay ayaana la dilay laba askari oo ka tirsan ciidamada dalka Suuriya halka laba kalena ay ku dhaawacmeen weerar xagga cirka ah oo ciidamada Israa'il ay ka fuliyeen deegaanka Balmeera ee Xumus waxana Israa'il inta badan ay sheegtaa inay bartilmaameysato saldhigyada ay leeyihiin kooxaha xulufada la dawladda Iran oo ay ka mid yihiin kooxda Hezbollah ee dalka Lubnaan gudahana daawada eelintaas waxaa ku dhann warkii koobnaa idinkaga imaanaya xarunta CBA ee magaalada Muqdisho ana Awla ayaa idin la socodsiinaya nabadgelyo.